dowladda Norway ayaa waxay aqoonsatay baasaboorka dowladda Soomaaliya. Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uuna agaasimaha ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxa uuna agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegay in dowladda Norway ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, gaar ahaan kan ay ku duulaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaana waxa uu sheegay in ay isla meel dhigeen in ay khubaro u soo dirsadaan Soomaaliya, isla markaana ay baaritaano ku sameeyaan baasaboorka Soomaaliya si shacabka Soomaaliyeedna loogu fasaxo baasaboorkii ay ku gali lahaayeen dalka Norway. Agaasimaha laanta socdaalkii jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: baasaboorka oo ah inaan sharaxaad inaan ka siino baasaboorka inay baasaboor Soomaaliyeed oo elektroon lagu kalsoonaan karo in cidii mas-uul ka tahay inaan u sharaxno. Wayna nala qaateen, waxayna rajaynaynaa inay imaan doonaan Soomaaliya sanadkan qoliyo u qaabilsan aqoonsiga dokumentiyada, deetana ay qiimeyn ku samayn doonaan dokumentiyadeena ama baasaboorkeena iyo si ay uga qancaan. Waxaa kaloo hadda aan ku guuleysanay inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaali, gaar ahaan midka diblomaatka ah ayay aqoonsan yihiin oo taas u aqoonsadeen. Marka iyaduna bilow fiican, waa dalal badan oo Yurub ka tirsan sida Norway oo kaleeto, waxaan ku ballanay inay ku xijiyaan shaqaalaha dowladda kadibna ay kan buluugga. Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa wax badan inaan ka qabano arrintaas. Xamdawukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.